حقيقة جودة حسب قتلة ذلك هي كلمية مصطفى عبد الرحمن مدر هي وحو كاد لاي حالتها مقالة اللاس عنود وحو الشيقين تدكا كودة قن قبل كسول كارهان مقالة اللاس عنود ايهين تدد ونكسن وانو تلماوي ان اني تدكا سياهين قار حمان قوري حكومة السومال لان ينعيب تونا مصطفى وحو الهي كبريين ومقالة اللاس عنود حالتها دي نبات كسو دبالو يسوقو بلشدنا فرين الدري مصطفى وكاد لاي مناسبة حسب كلمية كوقب صدي ما انت مقالة هرقيسة يسوقو عرين تاسي كاد لاي وحو يري الهي وحي نكبرينا aan gobolkaas soo la in nabadiisa Ilaahay subhanahu wa ta'ala si degdeg ah aan uu inoogu soo celiyo gobolka sool dad wanaagsan ba jooga runtii aan lix bilood ka horbaan anagu tagnay anagu xisbiga ah gobolada marayna sidii nalo soo dhaweeyay wuxuu ahaa gobolkii ugu soo dhaweynta wanaagsana shicib xariir oo nadiif ah ayaa gobolka runtii jooga aan hasayeshe dadkii sidaa noo soo dhaweeyay qiimaha la yaqaayaha leh ma oran karno maanta maxaa ku raahday aan nacayb xukuumadeed ba ku jira ama nacayb ay u qabaan xukuumadooda iyo qarankooda ayaa ku jira ee ka faa'iideysi ba jira aan iyo runtii dad aan maslaxadooda iyo ayahooda ka talinayn ayaa meesha jooga waxaanu leenahay dadkaasi sidii fiicnayd ee horumarka iyo nabad lahayd ay u noolaayeen ha u noolaadaan ee nabaduna naas la nuugo nabad waxa weeye nabadii de waa waxa weeyaan waxa aynu ku noolahay ubadkeena iskuulada ku dhiganayaan xarumaha caafimaadku inagu shaqeynayaan aynu gobanimo weeye nabadi marka colaada Ilaahay ka damiyo cidii ka faa'iideysanaysa colaada ee maaragtay si maxaa ku raahday hulcinaysana Ilaahay hay naga qabto ayaynu leenahay subxaana wa ta'ala gabi ahaanba dadkeenu ha noqdaan dad ku baraarugsan qiimaha nabadu leedahay oo hala socdaan dhaqaaqyadood maxaa ku raahday nabada lagaga horimanayo intaasaan soo jeedin lahaa aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa runtii sharaf weyn ayay runtii noo tahay inaanu halkan aan idinkala soo qayb galno runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo gobolada joogta oo halkan maanta nasiib u heshay inaan ku kulanno iyagana waan aad baan salaamaya soo dhaweynayaa si fiican oo aqoon ku dhaahantayna runtii xisbiga ugu shaqeeya har iyo habeen xafiisyada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka ku yaala aa soo dhawaadaan idin leeyahay maareeyuhu mar labaad waa mahadsan yahay runtii sida uu harimadan deyn ugu fidiyay Najiibna waa soo dhaweynayna runtii asagaa loo fidiyay kulli harimadan intaa kadib Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala Ilaaha weyn waddankeenii horumarka iyo nabadda nagu soo gaarsiiyey waqtigan aynu joogno واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها